waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadaynaga daawata aya dhammaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadkii u ugu dambeeyey xaalada wadanka hooyo hadahan oo kala bogeena youtub-ka aad ka daawataan inagu soo biirfadloon subskribeta daawadahanagailaabin asxaabteenna ka mid noqo adiga oo gambaleelka furanayo si aad u noqotid qofka ugu horreeyo ee warbixinnadeenna hela sidii caadada inoo ahaydba magaalada laas canood wararkii ugu dambeeyey ayaan daawada kaaga soo tabanayey maanta oo jimco ahayd iyo dagaalka siduu ahaa horay warbixinno ayaan idinkula wadaagay oo aan sheegay in saaka dagaalka uu dib u qarxay laakiin salaadii jimco ka hor iyo kadibba in dagaalka uu ahaa mid wuxoogaa qaboogay inkasta oo dhiilada ama dhiilada colaadeed ay weli taagneed mar kastaahin laga baqayey in ay dagaalka uu dib u bilowdo laakiin sidii maalin ama labo maalin ka hor uu ahaa xaalka ma ahayn maantana iyo shalayba xiliyadii dambe dagaalka waa uu istaagayey marka laga reeb rasaas marmar iyo duqayn marmar la maqlayay laakiinse maxaa soo kordhay ayaan doonayaa inaan kula wadaago kadibna waxaan isla eegi doonnaa waraysiga qeybtiisii labaad isaas afar weyki madaxweynaha eritreya oo ka hadlayay xaalada maga-aa dalka soomaaliya si guud aan ku horumaro arrinta laascaanood khasaaraha waa uu kordhay sida iminka wararka ay inugu soo gaarayaan daawade ugu yaraan lix iyo sagaashan qof si kale markaan u dhigo sagaashan iyo lix qof ayaa ku dhintay in ka badan laba toddobaad ama ku dhawaad saddex toddobaadba ou iska horimaadyo u dhexeeyo ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka laascaanood sida uu sheegay agaasimaha cisbitaalka laascaanood waxaan haynaa sagaashan iyo lix dhimasho ah iyo shan boqol iyo lixdan dhaawac ah ayuu axmed maxamed xasan oo ah maamulaha cisbitaalka weyn ee magaalada laascaanood kadka telefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka ee a f p da garaad jaamac garaad cali oo ah hogaamiye beeleed caan ah ayaa arbacadii sheegay in boqol iyo konton qof la dilay shan boqol oo kaleetana ay ku dhaawacmeen dagaalka si kastaba ha ahaatee bilihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeray xiisada siyaasadeed oo sababtay rabshado ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac garaadka waxaa laga yaabaa in dadka dhintay uu ku daray liiska ay ahaayeen kuwo guryahooda ay ugu tagtay gantaalada hase ahaatee maamulaha cisbitaalkan isaga wuxuu xaqiijiyey sagaashan iyo lixdaas dhimashada ah oo ku dhimatay cisbitaalada oo qaarkooda loo keenay dhaawac ahaan xafiiska qaramada midoobey ee isku xira arrimaha bini-aadinimada oca loo soo gaabsana waxay sheegeen in boqol siddeetan iyo shan kun oo qof ay ka barakaceen magaalada laascanood bayaan ka soo baxay xafiiska oca ee soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay e jiraan warbixinno ku saabsan dagaallo inkasta oo xabajoojin markaasi horey loogu dhawaaqay inka badan boqol sideetan iyo shan kun oo qof ayaa aya la barakiciyey ayaa lagu yidhi bayaanka iyada oo shaqaalaha gargaarka ay la xarbinayaan inay ka jawaabaan xaalada sababo la xiriira agabka oo aan ku filnayn sida ay sheegtay ooja haweenka iyo caruurta ayaa ah sideetan iyo sagaal boqolkiiba shacabka la barakiciyey iyadoo inka badan ay gabaad ka raadinayaan geedaha iyo iskuullada u xirmay dagaalka darti maadaama meelaha dadkay u badan yihiin ay gantaaladii hoobiyaasha ku soo dhacayaan daawade wararka kusoo kordha xaalada laascaanood waan kuusoo gudbin doonaa laakiin jimcada niska dambe waa ilaa iyo fiidkii ilaa iyo caawa wax dhaqdhaqaaq ah kama jiraan marka dib loo fiiriyo ama marka la barbar dhigo sida saaka dagaalka uu ku bilowday oo u muuqday mid sii socon karay laakiin iska caabin xoog leh ay muujiyeen ciidanka s c markana daawade waxaan u gudagelayaa arrinta laascanood waxabaha soo kordhawaan kula wadaagi doonaae qaybtii labaad waraysiga isaas afarweyki madaxweynaha dalka eritoriya qaybtii koowaad warkeenii hore ayaan kula wadaagay oo aad dib u maleecisan karto qaybta labaad ayaan daawade isla eegeynaa ina la soco ilaayir dhammaadka dowlad xasiloon oo xasiloon waxay u baahan tahay hay-ade adag oo ay ku jiraan ciidamo hubaysan oo la aamini karo eritariya waxaa ka go'an inay kaalinteeda ugu haboon ka qaadato dadaalkan shan kun oo askari ayaa runtii halkan lagu tababaray balse tani waa mid aada uga fog inay daboolaan baahiyaha ba dalka marka loo eego dhul baaxad leh iyoiyo xeeb dheer ayuu yidhi madaxweyne isayas afarweki oo xaaladda soomaaliya si gaar ah uga hadlayay tani waa qaybta labaad waraysiga gaarka ee madaxweynaha eritreya isaas afarweki uu kaga hadlay xaaladda soomaaliya oo aan hore u baahinay qaybtii koowaad madaxweynaha waxa uu qaybtan kaga hadlayaa doorka dowladda eritareya ee ku aadan dibudhiska xoogaga amni ee soomaaliya waxa uu ka hadlayaa faragelinta iyo xaaladaha kallafsan ee ciidanka soomaalida la doonayo in lagu kala qaybiyo waxa uu soo qaaday warar hore looga baahiyey ciidanka lagu tababaray dalkiisa ee ahaa inay qayb ka noqdeen dagaalka dhacay tigray oo ay isku hayeen dowladda etoobiya iyo kooxda t p l f waxaa kaleoo waraysigan uu kaga hadlayaa caqabadaha ugu badan ee soomaaliya haysta e yihin, e xalka, Ritteria, Somalia, waxa xilligan ay yihiin iyo xaalka siday u aragta dowladda eritaria sidaas oo kale saameynta wadamada dane ee arrimaha soomaaliya ayuu soo qaaday waxaana waraysiga qaybta labaad uu kaga hadlayaa qaybta la xiriirta ciidanka eritariya ee tababartay isaas afurweyki oo arrimahaasi ka jawaabayey mar su-aal laga weydiiyena waa arrimaha ciidanka shantii kun ahaydna waxauu yidhi eritareya waxa ka go-an inay kaalinteeda muhiimka ka qaadato dadaalkan shan kun oo askari ayaa runtii halkan lagu tababaray laakiin tani waa mid aada uga fog inay daboolaan baahiyaha dalka marka la eego baaxadda dhuleed ee soomaaliya iyo xeebta dheer arrimahan ayaa ah kuwa baahsan una baahan go'aanka dawladda soomaaliya waxaa muuqataa inay u baahan yihiin qorsho hufan hadafka kama dambaystayhi waa in la isku xiro hay-ada adag oo ay ku jiraan ciidanka qalabka sida kuwaasi oo horumariya danaha qaranka daacadna u ah shacabka soomaaliyeed midnimadooda qaran iyo ajendayaashooda horumarineed tani waxay meesha ka saaraysaa faragelin dabadeed oo dhagaraysan iyada oo lagu marmarsiinayo dagaalka ama la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee aannu maqalno madaxweynaha oo hadalkiisa sii wato kana hadlaya arrimaha soomaaliya iyo ciidankana wuxuu ku sii daray hadalkiisa ballanqaadka eritarea qaaday waa mid miro dhal ah shacabka soomaaliyeedna si weyn ayay u aqbaleen ma ahan oo keliya maamulkii farmaajo sidii la filayay sumcadilista qaabka daran ee ka dambeysay ee ay samaysay asal ahaan washington iyo kuwa kale waxay ahaayeen wax la yaab leh waxyaabo fool xun ayaa lasoo dhoodhoobay waxaa la allifay dacayado ay ku jiraan eedeymo been abuura oo sheegaya in ciidanka la laayay ama la geenayo meelaha ay colaada ka jirto ee tigraay la geeyey ama la iibsaday iyo beeno kale oo qosol badan dadaaladii beenta ahaa ee lagu doonayay in mashruucan lagu gaaro ujeedooyinkiisa ma joogsan xitaa marka ay ku laabteen dalkooda qorshayaal kala duban ayaa loo dejiyey si loo ceriyo oo loo kala diro ciidankan tani waa dhabar jibinta ugu weyn ee la doonayo in lagu sameeyo dib u kabashada ciidanka soomaaliya sababta aadka u cad ee ka dambaysa dhagaartan oo dhan waa rabitaanka ah in lasii wado sheekada qaran fashilmay faragelinta joogtada ah iyo xakamaynta iyo in laga hortago fursad kasta oo ay soomaaliya ku gaari karto nabad iyo horumar waara caqabaduhu dabcan aad bay u weyn yihiin lamana yaraysan karo xoogo kala duwan oo faragelin ku haya arrimaha gudaha ee soomaaliya ayaa si xamaasad leh ooga shaqaynaya sidii ay dib ugu celin lahaayeen horumarka wanaagsan iyo qorshayaasha mustaqbalka soomaaliya loogu soo celin karo qarannimadeeda balse waxa ay hubaynayaan maleeshiyaad waxay abuurayaan kala qaybsanaan qabaa'il iyada oo loo marayo laaluush iyo siyaabo kale oo musuq maasuq ah mar kasta waxay xoogga saarayaan danahooda marna ma eegayaan danta soomaaliya ayuu yidhi asaasa farweki oo eedayntaasi u jeedinayo waddamo dhowr ah oo maraykanka uu horkacayo oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa doonayo in soomaaliya ay sii kala jabnaato isla markaana arrintaas iyagoo ka duulayana u adeegsanayo shakhsiyaad iyo kooxo kala duwan isaas afarweki waxa uu sii yidhi waxay hurinayaan colaadda u dhexaysa soomaalida gudaheeda si ay waayahooda sii joogitaanka soomaaliya u sii dheeraystaan wuxuuna uula jeedaa ama uu eedeynayaa dalalka aan doonayn in soomaaliya ay fariisato kuwaasi ayuu yidhi waa cadowga aan ognahay ee soomaaliya dhanka kale khayraadka soomaaliya ayaa iyagana aad u weyn khayraadkeeda badda iyo faa'iidada beeruhu waa wax la taaban karo saliidda iyo gaaska la heli karo waxay kordhin karaan dhaqaalaheeda haddii dadku ay isku tashadaan iyada oo maskaxda lagu hayo xaqiiqooyinkaas murugsan howsha deg degga ah ee hor taala soomaaliya waa dib u soo celinta qarannimada soomaaliya oo cagaheeda ku istaagi karta soomaaliya si oo ka bixi karta inay noqoto wadan gaajo iyo abaar ay ka jiraan soomaaliya oo si joogto ah oga faa-iideysan karto kheyraadka dabiiciga ee baaxadda leh si ay uga faa-ideysato dadkeeda soomaaliya oo hanan karta amniga iyo baahideeda horumarineyd soomaaliya oo yeelan karta maqaamkeeda saxda ee masraxa gobolka iyo caalamkaba kuwaasi waa asalka ugu horeeya ee howsha mas-uuliyadda u baahan ayuu yidhi as afarweki oo muddo daqiiqada ah ka hadlayay arrimaha soomaaliya dhinacyo badanna wax ka soo sheegay waxa uu yidhi daneeyaashu waa inay ka go'naataa inay sameeyaan wax kubiirinta iyo dardargelinta -dir dhismaha qaranka soomaaliya laakiin marna ma buuxin karaan kaalinta laga rabo soomaaliya lafteeda ayuu yidhi madaxweynaha eritreya oo ku soo -gab gabagabeeyey waraysiga qaybta uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee ka jirtaa soomaaliya iyo sida ay dowlada eritarea u aragto inuu yahay xaalka soomaaliya ay ku sugan tahay labaatankii sano ee lasoo dhaafay taasoo micnaheedu yahay inuu si aad ah ugu adkaystay saas afarweki in dowladda soomaaliya ay dowlado gaar ah u diidan tahay in dowladda soomaaliya ay fariisato dacayadaha uu ku sheegay shantii kun ee askari ee lagu soo tobabaray dalkiisa ayaa ka mid a waxyaabaha uu tusaalaha usoo qaatay inay yihiin wadooyinka loo marayo in soomaaliya aanay fariisan dhexdoodana la isku daro waxaana ay ku soo beegmaysaa waraysigan inuu yahay kii ugu horreeyay ee madaxweynaha eritareya uu si faah-faasan oga hadlo qadiyadaha gudaha ee soomaaliya xilli dowladdiisu ay waddo sii tababaridda ciidamada amniga ee soomaaliya waa hagaag daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga turjumaadda ah qaybtiisii labaad isaas afurweykii uu uga hadlayay xaalka ciidamadii uu u tababaray soomaaliya ee shanta kun ahaa kala cadaadintooda hadda yaa ka dambeeyey dacaayadihii lagu sameeyey ee arrimahaasi oo dhan ayuu daawada ka hadlayay intaan ku kulmi doonno barnaamijkan midkiisa xigana fadlan halkan ishu ku ahay arrimaha laascanood ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa haddii allaha wowdalo waraali ka noqdo nabadi